waxa jira qorshe halis ah oo ay Itoobiya ku doonayso mid ka mid ah dekedaha Soomaaliland waxana ay sheegtay hadii ay xeelad ku weeydo in ay awooddeeda ciidan u adeegsanayso xoog ku qaadayso madaxdi Soomaaliland isaga dambeysay ayaanay dalabaad kala duwan u soo dirtay oo ay dekedaasi ku doonayso ila wareediyo hoose oo xuquuqaal ah oo ay warbaahinta xuquuqaal heshay ayaa xaqiijiyay madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed inay ka wada hadleen dekedaasi hase yeeshee qorshaha kale ee Itoobiya ciyaarayso ayaa ah inay siyaasadda Soomaaliland ku dhexmilanto mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaana dhawaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya lagaga saxiixay dekedaasi dawladda Itoobiya ayaa isagana waxa ay u ballan qaaday inay ka taageeri doonto sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliland qorshaha halista ah ee Itoobiya ka damacsan tahay dekedaha Soomaaliland iyo jawaabta ay kala kulantay madaxweyne Biixi ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa gulweynaha Itoobiya oo ay dhulka Soomaalidana deris yihiin ayaa lahayn wax bad ah hase yeeshee waxa ku xeeran in ka badan 900 oo kiiloomitir oo ay Soomaalidu leeyihiin iyadoo waddanka Itoobiya dadka ku nool lagu qiyaaso in ka badan 100 milyan ayaa ilaa iyo hadda aanay dekeda ay wax kala soo degaan haysan wadamada reer galbeedka ayaana si weyn u danaynaya 100 milyan inay helaan deked ay wax kala soo degaan qorshahaasi oo in muddo aad dabada laga riixayay ayaa dawladda Itoobiya marar badan waxa ay u soo bandhigtay madaxda Soomaaliland diil ay kula gelayso mid ka mid ah dekedaha Soomaaliland in laga kireeyo ayna ka samaystaan saldhig militari oo ciidankoodu uu halkaasi ku sugnaado weliba waxaa intaasi dheer dhowaan dawladda Itoobiya waxa ay iibsatay maraakiib iyo sidoo oo kale agabka badda oo aanay lahaynba dawladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo majaraha u hayay ayaana ay dalabaad badan u soo gudbisay hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris ku samaysay ayaa waxay soo ogaatay inay ku gacansaydeen kireynta dekedaasi oo ku taala gobolka Awdal bartilmaameedka dekeda Saylac oo ay si weyn u doonayso Itoobiya marar badanna soo dalbatay ayaa noqotay mid ay ilaa iyo hadda ku guuleysan laabahay madaxweynaha iminka talada haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowr mar oo isxiga loogu yeeray waddanka Itoobiya halkaasi oo ra'iisul wasaare Abiy Axmedna ka dalbaday dekeda Saylac inuu ka kireeyo hase yeeshee madaxweynaha talada iminka haya ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay waxana uu sheegay in aanay macquul ahayn haddii ay Itoobiyaanku doonayaan inay isticmaalaan dekedaha Soomaaliland la dhisayo waddada isku xidha Itoobiya iyo Soomaaliland sida oo kalena ballaarin iyo casriyeyn lagu sameeyey dekeda caalamiga ah ee Berbere oo ay taasi u isticmaali karaan danaha ay ka doonayaan dekeda Sayla Itoobiya ayaa waxa ay si weyn isugu dayeysaa in ay siyaasadda Soomaaliland ku yeelato galaangal iyadoo hoggaamiyeyaasha mucaaradka mid ka mid ah dhowaan uu loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi mas-uulkan ayaana si rasmi ah looga saxeexay kireynta iyo bixinta dekeda Saylac Itoobiya isagana waxa ay u ballan qaaday in ay ku taageerayso sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana dhowaan daaha ka rogay damiciisa dhabta ah oo uu ugu duur xulayay dekedaha ku xeeran waddanka Itoobiya oo dhan hase yeeshee bartilmaameedku uu ahaa dekeda Saylac oo ku taalla Soomaaliland waxana uu sheegay haddii ay xeelad ku waayaan inay xoog ku qaadi doonaan oo aanay deked la'aan karin 100 milyan ee dhulweynaha Itoobiya ku nool warbixineena soo aadan ayaynu ku soo qaadan doonaa saameynta ay ku yeelan doonto siyaasadda Soomaaliland Itoobiya iyo hoggaamiyaha mucaaradka ee laga saxeexay dekeda Saylac ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed